koobaad ee sidii dowladdii hore u burburtay shacabkii meel shaarica kala hadlay baa in soo saasoo isugu keenay isbeddel oo jira. Hadday madaxweynaha shacabka inkuu ku yimaada shaaha la cabaya odayaashiiyo dhallinyarada odhan iyo fikradiina iyo talooyinkiina isiiya horta taladaanaga bixinaynaa waxay tahay dad soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatan saro orday soo dhigo jannadaad geli anna halkan aan kuusii jiif adduunyada iyagoo ku raaxaysanayaan wiilashiina way dhaafinayaan si ay dantooda ugu gudato. su-aashii aan kaaga jawaabay marka effortigoodii iyo juhdigooda waxay isugu keeneen inay xamar maalin walbaba makhaayadsaan oo kalta yimaadaan ay dad masaakiin ku laayaan si loo yidhaahdo xamar laba qaraxa ka dhacay labaatan qofaa ku dhimatay. Macnaheedu ay tahay weli shabaab iyo dhibkii weli waa socdaa oo waa jiraan xoogna waa leeyihi marka cadowga soomaaliya leedahay waa iyaga. Markaan leenahay xasilinta xamar waxaan rabnaa inaan kala saarno dadka dhibka wada iyo dadka qoryaha u wata inay iyagu isku difaacaan. Marka haddii aan la dagaalayno qoladaan dhibka wada waa in horta aan qolada xamar hubka ku wadata oo jidadka waaweyn ku wadata hubka weliba dee aan loo baahnayn oo dee dagaalada culus lagu galo in laga qaado oo ama ay guryahooda dhigtaan. Inta aan maxaan ku raahdo aan ka soo jeesanayno cadowga aan leenahay oo shabaabka ah markii aan cadowgaas ka soo jeesanno kulli waa gaarsiinaynaa soomaaliya oo idil hubka dhigis maxaa yeelay dee maxaa hub loo haystaa haddii dowladdu ay keenayso nabad oo dowladdu ay cadaalad samaynayso oo qofkii dhib sheeganaya uu yaqaano meeluu ku dacwoodo qofku muxuu hub ku falayaa marka. Marka taasi waa level kale oo aan rabno inaan degmooyinka iyo gobollada aan gaarsiino laakiin midda aan sameyno waxay tahay hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho oo weliba jidadka waaweyn oo la yaqaano dadka hubkaas wataa inaysan hubkaas u baahnayn.